بوحسي شروطه على فنوية لتين النقطة بارلمان كل حال دولة بوثلان وحان كل دردار مينا أنا وحدانا أنا قلت لك أنا وكو الله يا مقا عقود لك خلافات حلنتا خلافات قياس انت إن أي دلك جهيان دلك مرحلة بمرايا مرحلة دائنة كجهيان أو أي دلك إن شاء الله كجهيان إن دلك هرمر قارو oo dadka qurubtooda la isku keeno insha Allah masuuliyad baan ka saaran waa la soo doortay xildhibaan walba oo halka fadhiya waxa laga yaabaa in dhowr kun oo qof uu matalayo degmo ka socda dhowr kun oo qof uu matalaya masuuliyad buu saaray in xil qaaday ee qaad dadka badankiisa masuuliyiin bay ahaayeen inaynu u gudano waajibaadkaas culus ee laynoo xisaabay. Taa markaan ka tago waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhaahdaa guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashada guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa galno waxaan maadaama maanta meeshu ay muddoaynu joognay anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad la raacdaan inaynu berri u dhiganno aan isugu nimaadno annaguna aan soo diyaarinno ciddii hogaamin lahayd doorashadaas waxa keliya oo aan qabaa waxa weeye si aynu u lafaguro inaynu waqtiisa siinno berrina isugu nimaadno 8 subaxnimo haddii lahayd keena ku aadan xildhibaanada amnistigii xalay guddiga uu soo dejiyey waana cadeynay qolbadan ku diideyno waxaan cadeynaynaa inta laga saxayo waxa ka qaldan listiga inaan doorasho ku gudan doonin abdullaah iraado madaxweynteena waxaan u sheegayaa wax yar baa kuu dhiman gutlaaq allah sahagelin hadduu dhibdhaco baarlamaan la aadi maayo gurigaaga lagugu imaanaya meesha wax ka dhacayaanna waxa uu meesha degan tahay marka waxaan rajaynayaa inaad ka waantoobi doontid reer puntland ha dhibaateynin dadkan waa soo dhibaataysay shan sana soo dhibaataynaysay ilaahay baa og xaaladooda marka waxaan kaa codsanayaa dibka inaad ka joojisid listigan qaldan oo aada soo dhigsid iyo xildhibaanadaanna in la saxo oo halkaas dhibaatada loo gudbo doorasho xor iyo xalaal ah ee dhacdo ilaahay idinkiis aad aad loomaasinta asalaamu calaykum iyo dadku inay soo xushaan dadkii si dhab u matali lahaa marka madaxweynuhu wuxuu ku talagalay booddo inuusan qabanin doorasho xor oo xalaal ah madaxweynuhu wuxuu ku talagalay doorasho dhac ah madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu iscaleema saaro waan ka digaynaa arrintaas khatarteeda ay leedahay ummaddan waxaa la wada rabaa in la isku wado waxaan rabaa midnimada buntland in la ilaaliyo aan la kala dhantaalin waxaa loo baahan yahay in aan dadka dad dhulka wada degan ee nabadda ku noolaa qalalasa siyaasadeed aan la dhex gelin ayay u baahan yihiin marka musharaxiinta halkan ku midowday oo hadlay inta hadashay in kaloo badaniba waxay ku baaqayaan waxay u sheegayaan shacabiga reer puntland in doorashadaasi aan saas ugu geli karin inaan doorashadaasi aysan saas ku dhici karin in doorashadaasi ay tahay iyo qaabka loo soo xulay xildhibaanadu ay tahay sharci darro baal marsan qaabkii iyo nidaamkii puntland wali wax ku soo dooran jirtay waa ka digaynaa waa in la ilaaliyaa nabadgelyada puntland waana ka digaynaa madaxweynuhu inuusan abuurin jawi colaadeed uusan ka abuurin puntland dibna uusan ka abuurin puntland dhexdeeda intaas ayaanu rabnaa inaan shacabiga u sheegno way qaylinayaan isimadii kurasooda soo boobay magaalada garow way joogaan kulligood iyagoo qaylinaya hadda waxaan leeyahay derbiga kugu dambeeyey weeye ma dhacayso liis adigu aada soo xushay oo keliga ah oo isimadii dadka ugu waaweynaa aada saxiixoodii diiday oo sharciyadii diiday
إن عدوك ولا ترت إن عدوك ولا ترتن تمر عايزه وحاله ولا ترتم يا وح شرعية وحان كوجو باقية وكلية عدوك كل ما أوجا إذا رالي كل ما أها كلية وهي مثلاً كجين مودتيد إتكلم مودتيد اسمه مودتيد وحان لأن هاي مدحوين أو كتشوك ذلك بربر هجلين هذا حق نوقف سنة سيدو لحنا سقال كي سيد محاسيات برد ذلك وغرابي أن نوقف سنة سيد هذا كم عيلين كرنو مركز نغرابه نحكنه رقبة طمان سنة حيرنا يا رقبة إن حيرنا أنت يا كلا السماء هذه كلا سي أو يرنتو إيمانا يسوع رنتو أصول نقا شو شو وحاء وديد عبشة ضدك عبنا يا استمدة هوشوا هذا هلا قالوا واحد هو التي ملحوين وصعون ما يسوع أنا وورك عن لين هاي مروا البدين عنا بدنا نحجنا لكن مرنا صورة قل سعيد وهان ما يسوع أنا أدي كل جاس على مسارتي والقولات ارتمي يا شعيد بالقولات ارتمي شعيد دلالي أدي يا دوما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وح نويمي أو ملو البكاقين لا يدك يسوع قري مارك تي دتكوري أي كسب بحن ماشة أنا ونا وأجن هاي أنت هايين يصير أي ودعي أو أح إن مدحوينه يصير يسقو غربه ووسمي أنت أسبا وح على جسمي ورس حفريات كان يكلن كان مانتي مشرحين تا أتر تمية كرسي مدحوينها وماشان أنتوا دي بنيد أما كل ود وضع جوج حفريات كان أديات بوما سنتي مشرح سقو اسم كيجود أو صاح علي أما صاح شيء حلبانو بدن oo ariga u tara badan oo ku darsaday baarlamaanka sida darteed mushruucintu waxay isku raaceen in liskaas uu yahay baadil aan la qaadan karin aan laga qayb gali karin doorasho lagu qabto liskaas assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh musharrax isagu ah isimkii guud oo soo xulay ama soo xushay xildhibaano badan oo ariga u tara badan oo ku darsaday baarlamaanka sida darteed mushruucintu waxay isku raaceen إليس كاسو يا بادل